gobolka qawteyn magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran taasoo loogu dabaaldegayay maalinta afrika ama africa day waxaa ka soo qayb galay dalalka afrika oo idil safiiriinta ama ambasadorada ama danjirayaasha dalalka afrika ku matala dalka koonfur afrika waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiradda arrimaha dibadda dalka koonfur afrika wasiiro kala duwan danjiraha soomaaliya u fadhiya dalka koonfur afrika ambasador maxamed sheekh isxaaq ibraahim ayaa sidoo kaleeta ka soo qayb galay xafladdan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha guud ee jaaliyada dalka koonfur afrika maxamed cumar warsame talyaani sultaan ibraahim qaxwo oo ah oday dhaqameed inta badan u taagan inuu u dhaqdhaqaaqo soo noolaynta hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed waxay kaloo indhahayga qabanayeen waddamada afrika oo kala duwan kuwaasoo soo bandhigayay hidyaha iyo dhaqanka ay ku camobaxeen waxay tusinayeen wasiiradda arrimaha dibadda oo goob walba booqanaysay waxaa sidoo kaleeta goobta ku sugnaa wasiiro kala duwan kuwaasoo ka kala yimid waddamada kala duwan iyo weliba waddanka koonfur afrika kaasi lagu soo la soo bandhigay ama hidyaha iyo dhaqanka soomaalida oo ayaa ah dhiishan aad arkaysaan iyo weliba sidoo kale raadiyaashii hore ee laga dhegaysan jiray idaacadaha ama b b c-da ee sidoo kaleeta waxaad arkaysaan neefkan geela ah ee maaragtay sambol ahaana loo soo sameeyey ee sidoo kale waxaad arkaysaan xeeradii ama aan yidhaahde waxyaabihii ugu badnaa ee soomaalida ay u isticmaali jireen hidyaha iyo dhaqanka waxaa halkan yimaaday safiirka soomaaliya iyo sidoo kale wasiiradda oo wada socday oo halkan sawiro ku wada galay lana guddoonsiiyey wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka koonfur afrika kuulo iyo waxyaaba ka mid ah waxyaabaha soomaalida ay u taqaanto hidyaha iyo dhaqanka maanta waxaan u dabaaldegoynaa maalintii la aasaasay ururka midowda afrika waxaan qayb ka nahay dowladaha afrikaanka ah oo 54 dowladood oo xubinka ah ururka midowda afrika taasoo sanad walba si caadi ahayn looga xuso meel walba oo ii sheeg dowladaasi dowladahaas haldhigoy ku leeyihiin gaar ahaan ururada maxay ahayd tole ururka afrika dadka ku jiro marka maanta waxaan halkan aroortii aroornimadii kusoo kalahnay dhammaan waddamada afrikaanka safiirada oo u jooga halkan isla markaasna waxaa nagala soo qayb galay dowlado kaleoo waaweyn oo yurub iyo amerika iyo latin america iyo aasiya ay ku jiraan waxaana xafladdaasi khudbad dheer ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka south africa marka south africa aaday muhiim ugu tahay waddamada afrikaanka marka runtii waxaan dareemayaa inay ka duwan tahay sida loogu xuso waddamada kale sida halkan maanta aan ugu qayb galnay soomaaliya haddaan usoo noqono waxay ku leedahay qayb ama fadhi ama teendho oo halkaas ay ku soo bandhigtay dhaqankeeda iyo cuntadeeda ay ku leedahay dhaqan ahaan ay u leedahay marka waxaana sharaf noo ah maanta in dhammaan dadkii ka soo qayb galay halkan iyo dadweynihii soo booqday iyo safiiradii halkan noogu yimidba ay aada ula riyaaqeen cuntada soomaaliyeed iyo dhaqanka soomaaliyeed soomaaliya way soo noqotay waxayna qayb weyn ka ciyaaraysaa meel alaale meeshii ay joogaan waddamada caalamka meel walbana calankeeni iyo sharafteena inaan soo celino diyaara u nahay maadaama aan dalka dibaddiisa joogno waxaana ahay teendhadeena teendhada ugu mashquulka badan waxaa yimid wasaaradda arrimaha dibadda wasiiradda xukunta nalida bandu waxaa yimid diin oo safaaradaha ninka ugu sarreeya xukuma ayaa yimid waxaa yimid safaaradaha qaar ayaa yimid ambaasadooradooda ambaasadoorkeenana meeshan ayuu goobjoog ku ahan kuna soo dhoweynayay diblomaasiyiinta kale ee bulshada qeybaheeda kala duwan ka socday annagana waxaan noqonnay bulshada loogu sawir qaadasho badan yahay looguna soo dhoweyn badan yahay waxaan dhihi karaa bulshada soomaaliyeed caalamka iyo daafaha meel walba kala joogaan waxay ka soo yihiin guul waxay ka soo yihiin saaxiibtinimo qof imaaday 300 ilaa 400 waxay sheegayeen qof saaxiiba inuu leeyahay oo soomaali ah dalal kala duwanna ay ka imaadeen marka soomaaliya qof walbo soomaali ah dhaqankiisa ayuu matalaa qof kastoo soomaaliya waa wakiil waddankeenna uu ka yahay meel walbo joogtaana dhaqanka iyo bulshada inaad sare u qaadaan ayaan rajaynayaa iyo akhlaaqda ummadda soomaaliyeed ay ku dhisan diinta islaamka ee suuban waana mahadsantiin waa ibraahim maxamed cali sultaan ibraahim maxamed cali maanta waxaan bandhigaan kusoo bandhignay hidaha dhaqanka qalabka cuntada wax walbo maanta waxaa la yaab leh safiirkeen noo imaaday safiirada oo dhan ay inta sabar ku geli jireen ay sabar maanta kule meesha ugu biisisay noqotay meesha ugu babalistan oo in sabar lagu qaato
oo madaran isugu maday noqotay cuntidii aaday u amaaneen alaabteen idaa dhaqaaday u amaaneen gabdhaheen iyo quruxda badan ay sabar la galeen naga sarro la galeen ee cuntideen iyo hoolkeen ay sabar ku galeen aad iyo aad ayaan ugu farxeen waana maasintiin Soomaaliye dal isku dubnaado dhaqankeena la ilaaliyo insha Allah leaders who respect democracy and leaders who will implement programs of good governance. We want a transparent continent. We want an accountable continent. We want freedom to mean something to every African person. We also believe that our continent has to understand the very challenging geopolitical context that we are confronted by today. There is a huge march on Africa's resources. We have to put a stop to that. Alongside addressing the concerns of Africa, we need to ensure that we address global concerns as well. You can see today with the terrible suffering of the people of Palestine that there's a lot of work we must do to reform the United Nations. Innocent Palestinian children and women are being murdered every day, and the United Nations, which should uphold peace and security, has failed Palestinian people. What we must do is ensure as Africa that... Abdishid Hussein Karash, Shabelle TV, Magalada, Johannesburg, Dalka, Konfur Afrika.